صدح قلب أيان عوا أن كان لدورا أرتكو واد مجاعبستا أي سمايان قلها وسيرة حكومة الصومالية مجاعبستا تليها بوليسكا يتلي هراء بوليسكا صلب وسجر الله مجاعبي وسير كحجين حسن شيخ محمود أردك تلاقو سيوايي دلب كيمان تلو الدني وجود بيجي إيه أهاد إنه ولا هلا دياروا يهي دورة الصوماليين يبنتلان أم سعود عبد الله الدنينا لو ده هذا السيو قلب كلا بعد وحنقوله أن كفر قدي دورا دني وكل سكر قبته إيش السي خاتمه هل كده دورا إنه دجال كفدرال كي ما راح إنه هدي على كورة يهي كوكوم نادو ما الكست فريبوس كفر أنا جينا ونو سكر قبته قلب كانوا وكهل دورا waxaan ku soo gabagabeynay qodobka ugu dambeeya bari madow oo isaguna maanta hadlay SSC qaatuma arimaheeda ka hadlay iyadana waa ka hadli doonaa insha Allah ta'ala intaasba soo dhawaada meel dheer muqaal ka tuura ugu horeen waxa la magacaabay maanta oo daxalay aynu xogtiisi siixaynay taliyaha booliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa loo magacaabay Asad عثمان عبد الله أسد ديانو أو ريد بنتلار وخبير حق أمنية طبعا دولة الصوماليات قال هان ريز وسارة حمسة عبد البرق أيها السوتيين قلها وسيرة وجود بي كدي مقالين كان لوجود دوغ سيدو كلا السوب أو تليه لي كهر ريد جنرال أسد سيدو وسير كيجين ك جديد كي دولة استهود أيها سكان الله ما عابد شلت قلب حفلات بالله قبته ولا دلع سيي ولا أبان مريم waxa jirta la taliyaal fara badan oo reer Puntland oo waliba tiimki danaa iska soo horjeedeen igana la taliyaal baa loo magacaabay arintan maxay ku soo beegmaysaa markaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo laba maalmood ka hor uu dani toos oo official ugu dhawaaqay inuu waxa weeye hadii la kuriyay inta ka badan aanu si joogi karin hadii la kuriyay oo aanu si adkaan karin oo ay ka dhigan tahay in uu doonayo inuu wada hadal la go'o dawladda Soomaaliya ka Soomaaliya taasoo in looga ergogeeyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaas istanaayaga u khaas u ah ay isku mandaafsan yihiin marka fila Soomaaliya waxay ka jawaabtay taaficilkeed waa in ay dhagtila u sii weyday dalabkii dani gudbiyay ee ahaa wada hadal baan diyaar waxay taa bedelkeedna waxa la keenay dadkii ay siyaasadda iska fogaayeen oo la taliyaal qaar loo magacaabay lambaa ka mid ah reer Bariga la taliya loo magacaabay mid kale isagana waxa weey la magacaabay sanad jira ee hadii ay qadar ka leeyahay general Asad Cusmaan Cabdullaah oo jeneralka guud ee ciidanka booliska marka waxay ku tusinaysaa in laga guuray dani siyaasadisi ay noqoto siyaasad madaleysa xog waxaan ku helay oo la xaqiijiyay xalay in dani wacay madaxweynaha dawladda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka codsaday in magacaabista General Asad Diyano dib loo dhigo wax kasta oo diyaar la yahay ninkaan aan lagu magacaabin waxaan noo sheegay dowlad resource waxaan ku helay diblomaasiyad baan ku helaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay in aan waxba ka qaban karin dabcan oo arimaha internalka ee Soomaaliya aanu faragelin karin cidda kaliya magacaabi karto prime minister ka yahay prime minister kan oo hadii la kulmo arintaasi deesa oo laga hadli karo xataa aan xasal laga hadli karin maadaama uu golaha xukuumadda wasaaraha ka yahay marka dani albaab walba waa laga soo xidhay albaab walba waa ka soo xidhay sababta awayay siyaasadiisa gurcan ee waxa uu markuu hadlayo boqol cad ku sameysanayo oo uusan si dhifoon waxa uusan u garanayn wariyaha cad uu kula ah wariyaha dagaal kula jira iminka waxaan rabaa dadka reer Puntland aan u sheego hadda wuxuu dagaalka abaabulayaa Puntland gaar ahaan gobolka bari Boosaaso waa dagaalka abaabulayaa arintan in laga hortago oo Puntland iyo gaar ahaan Boosaaso dagaal uma baahna dadka masaakiinta hore baa loogu dul dagaalamay oo dani weerartu u qaadeen imakaas waxa weeye hadal ku riyay PSF ku eray PSF oo loogu yahay amniga gobolka bari iyo Puntland ba laf dhabar bay u tahay wax badan bayna ka bedeshay marka dadka masaakiinta Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu dul dagaalamay yaa finna dadkaasi aan dhexdooda oolinayaan dhexdooda dhigin 34 qof waxa ku dhintay Boosaaso dagaalka hore Puntland waliba dani waa ballan qaaday magti bixiyay diyadii ilaa hadda lama hayo dani waa aan wey siyaasadisu markii hore soo ordaya waa soo ordaya waa soo ordaya adoofta in gidaar madax ku soo dhufta ma kart dadka la talinayna waa dad aan siyaasada ehel u ahay dad loo profile baa la taliya oo professor u ah
مركا انت سوا انت سوي طلبك سوا انت س وركا وانا لحق شيء ورهاي ورهاي دني وحنلاه نمك على ما قعابي حق بيقولوا ان دولة دودي وهي ادو جون هدي على كورة يعني انت اللي جودي بالعالي انت بلشوا ده بدل انت على هذا مدعونا اطعي وما تنسكوا العالي لكن في النو يدباته هرودها كعين أرت الله بعد ويحس الله أنا جاوا نوصل كالقبط أنا وراء الأساس سيخاطر ما ونوصل كالقبط من هذا مقال كيلا ديست تذكر بنت الله وضد استي كوب ترصدا تقال كي وجود دم بجلاي وروحها تقال كي سول مركي حدود دو دي مرايين أي استعجل يجو كري كري إنك وجود بعد تذكر بنت الله وضد استي محور رأي تذكر بنت الله وضد استي كوب ترصدا كفيري ماشي وكا سارايا مامولكي اس اس خاتمو انا هذا كان لا مصر بيبو دني وحو هلكا كا سارايا اس اس خاتمو حدودك بلان حدودك بلان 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 وريارا سي دني هرتني كتل اسا ما شفتو دني يو اديك هرت مدحوينه ومدحوينه كالي مدحوينه فردي انا رتا وكا هدلي وانا كا هدلي دورا isagaana kula jawaabt haboon maadaaba uu isagu day waxa weeye uu hoggaamiyo SSC khaatubo isaga ka jawaabi doona waa dhigiisa waxana muqata inaan Puntland iyo SSC khaatumo waxba ma isu dhimirinayaan siyaasiyan ma ka hadlayaan sabta weeye Puntland hore ay ku sheegay muqaalka muqaalka horeeyay duulaan bay ku tahay siyaasiyan SSC khaatumo marka waa yahay anagu waxaanu ka dagaalamay soo inda jiritaankii waxa dulaan ku asoma maxay kula duwan yahay dadka adeer la kuuray dani oo diidan in khaatumo dhisanto in dadkaasi masiirkoodu ay tashadaan maxay kaga duwan yahay adeer la kuuray kuwa aan waxbada la dhacay kaga duwan yahay ma jirto dani cid ka tirsan ma jirto halay dalyo shoolad xunba soo quraash waasa ku edbinayna ana waan noqonaa xunba idaafisa u sidisid moqt xunbo afkita saawsi deesid markay baash kulaato ina tiray walaalayaalo walaalayaalo laba dowladood beenahay dadka walaalahay moqt waxaad ka shaqeynaysaa fadlada ka shaqeysaa dad toojin weyn ha aniga reer khaatumaanahay SSC khaatumo maamulkayga iyo dowladooda kama qaftaa Puntland ayaa ku soo duulan raali kamay in wax weyn la burburiyo raali kamay Puntland adiga lagu dhiibay aan wanaag la doonay haddii aniga xubaa la doonto oo guri inuu xumaan waxa weey hadal ku rayay uu ka abuurmo aad turban ku tumaysi tahayna saka aleeyo daan ku jiray weey dadkii la hadani maxaad ka rabtaa waka wakas bidaar sibiq ba ku gasha hadaan ku ka jawaabin oo aan ka hadlin waxa uu hadda u digdig leeyahay aray idin sheegay waa 2022 xilbanaadii SSC khaatumo ee 10 xilbanaha garowaan ku xulaya calcalshaasi وراح ميا لو قرن كرا ما يسمع والله يسمع والله إيش أسير خاتم على روحه يا ولد بلا سعره ها ده سوى صوت نمات ده تكاس مسير كده هذا كتر شطاي عروت أمك هند سد كوا عرت هلا ورد سوى ما أنا يقول يا أسير كجلي لي ورد تكاس يجا تشطاي يجا سويمد يجا سويمد أو تشطاي أو معمول لستي وديان كلنا هيستا أسرع ما تكلمين توج هذا توجو والله عاد كان فتح ما توت الدنيا ما عمل كي ما نصي حتى تسيو ويد خاتمه اسكين سوي والله والله حمان تارا دبعت هذا بدلاً دبعت هذا أخر سيدي قاتش هذا وحول بدلاً أخر سيدي واحد دول ما عمل كي هو دني دني لا أبى بالكينا هذا توجو ويد حمار يو هذا عبد الله كتوجو ويد خاتمه ها هذا هو dibudug dibudug adaro dibudug dibudug lugtu jeeniga lugtu haday jeeniga dhaafto way jabtaa maamulka khaatumo waa dhismay waa dowlad adeero ku hoggoobay ha ku hoggoobay af xumana wax la yiri oraadna waxba kaama tarto leeyin nimadu ka kaxaysa dadka waxaan arkaa marka arimaha dani aan dhaliilayo ka hadlayo kuwa waxaan arkaa Puntland ku dulman oo iyaga xuquuqdu u raadinayno oo khaatumo ay dhisantay ugu dani ugu jirto oo todobaad toban keenay meesha ka baxaan ay dan ugu turto oo hadana waxa la leeyahay SSC khaatumo Puntland hadda hal xidhmaan kuma laha muwaadiniinta heerka labaad ba ka yihiin second citizenship ba ka yihiin Puntland ha xuquuq kuma laha
هربل أدوية بلية جيلي سوق جيلي سكور وسوق جيلي سدعة يا كرو بل كبدنا كدل منو ولا ما جروب وجروب بنت لا كدل من أو واحد عربة لسمي أو أنا حلبان كله أو هذا دين وحوي بنت لا خاتم أنا إمام لسوته ما آخر رأي وحوي دين كأوتشته ور حلبان هليان ور وحوي سامي قيس هليان ور أو وحوي أدل حلبي هليان أم غطبة وحوي فيري جروبته جروب كوي جروبنا وحيدان توجه تابع وأي أمسيهم إن دان توجه تو بطلان يهرتوا وده توجا ويا هدي هرتي كلا طقه والدولة كياشو إن على الرواقو أنا يا أي أمسيهم ولا بدأ جروبي لما الجروب أنت خاتمه ما راح كعاية البسطية الأقرة أو هو الدرجة إلى هنا ما راح لورط ولا بدأ جروبي وحلاه كرسخن يجدنا كوه حلا أنت سوى أنت سوى في مايو waxaan ku soo galgabanayaa bari madow ma aad u xutay qurrud wana sib darawey wallah ma ka soo halkaas ka waxa moogtay ka faata bakhley arinta la yaab kala haway wuxuu yiri isaaq ma hanti leh dagaalaan u haysanaa halka uu ka raacay moogta waxa raga dagaalamayna hadalkii garaad abdulsaaq garaad soofe kubi bal ismadu uu fiir kuligood كله يكون بجرنا اسم هذا استخاتمه نكسته هاللي واسم استخاتمه واسمه وعلي دجال كهر هاللي هذا الكيس والرمون هذا الكيس والرمون قال كان عن قراد علي اللي حبر أول اسمنا قانه واسبرنا حبر أول واسبرنا أنت مكت قال دجال كويل دجال كوالا قال هلاك ما كان عيوا وقت عينه وش عيوا اللي كشة كان ما قراد عبد مساء قراد صوف محيل wuxuu yiri hadii la ku guuro yahay anagu kaloon culimayna hilib baan oranna dabaabaad baan u leenahay 500 dabaabaad baan la soo baxayna wax raga dagaalamayna wallahi wax rag ittiis bay noqoto waa rumood garaacama garasmaaciil kalmadu balan qaaday ahayd maalintii abwaan jaamac kadiye uu shahiiday allah ya raxmi xabaashu wuxuu ku yiri jimcaan jimcihiisa waxaanu buuga jaamac kadiye ku soo badhigayna go'cada way dhacday jimcihii jimcihiisi adii go'cada loo kala baxay oo halaagii go'cada u dhacay garaad abdullahi watuuri war anigoo darwiisha war anigoo darwiisha oo dhulbaanta imel loodin karo wiil yar oo idoora tiisi bayna tagta marka kulli ismada idoorku waxa wada dhigaysaa ismada isa sii khaatimo rool model buu yahay bari madow hadda xusmeeyay koobi garay samadi gar ahaan garaad abdulsaaq oo ilo xaray dagaalamana ninkan ay soo dhaweynayaan waa ninkii anaga isaaq noo basaasiyay waa ninkii laabtiyaalo dagaalka waxa ku jira maxamed abakar iyo habar awal hadaanu muusa abakar nahay dagaalka kuma jiro ilaahay baan ku dhaartay waxa uu noo soo sheegay jiray tigirkada ay soo ibsadaan inta ka dhimata saadkooda saanadooda ay bari madow wax weydeel ku soo basaasiyay xogta isaga ka hirjin سو مركا موسو لا درسنا يقارها برشا على كاميرا او شارنتي كروتش